shirkan aan jaraa'idan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada magaalada Boosaaso waxaan rumnaa shacabka magaalada Boosaaso inaan u cadeyno magaalada Boosaaso wax dhibaato ah ka jira ma jiraan magaaladu nabad weeye wax colaad ah iyo wax sansan colaadeed ah oo jira ma jiraanin waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso in isdijiyaanin guryahoodana joogaanin dadka ka faa'iideysanaya oo baabuurreyda ah oo kirooyinka doonaya oo ku garaacaya dadka nabadda u degan guryahooda albaabka ku garaacaya oo leh nabadgelyo xumaajidha ee soo baxa idan qaadnaya si lacag uga sameeyaana shaqaanu ka qabanaynaa waxaan uga digaynaa darewallada baabuurta kiraalayaasha ah inay nabadgelyada ka doonaan dhaqaale iyagoo nabadgelyo xumo abuuraya waxaan doonaynaa inaan u sheegno shacabka magaalada Boosaaso inay nabad tahay inay istijiyaan guryahoodana joogaan wax dhibaateen arijin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo